kulanti haboon daawadayaal meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeennii howlkar maalintiisii oo habeenkani caawa aada la soconaysaan cadad cusub oo ka mid a barnaamijkeennan isagoo barnaamijkeenna uu ka baxayo TV-ga qaran ee jamhuuriyadda jabuuti gaar ahaana sheyka labaad barnaamijkeennan howlkar maalintiisii sida magaciisuba u dhigayo ayaa daawadayaal qaybihii hore oo dhan waxaad kula socoteen muwaadin reer jabuutiya shaqo wanaagiisa iyo sida u shaqaysto in uu la wadaago dadweynaha jamhuuriyadda jabuuti oo uu noqon karo qof tusaale ah oo lagu dayan karo. Haddaba cadadka caawa barnaamijkeena howlkar maalintiisii ayaa waxa uu yahay mid cusub oo aan ku soo qaadanay Khadiija Axmed Barkhalle oo ku magac dheer Furiyo. Waxay tahay haweenka reer Jabuuti kuwa ugu cadcad ee shaqo wanaaga leh ee hablaha iyo haweenkuna ay maanta mudan yihiin in ay ku daydaan. Haddaba Khadiija Axmed, Khadiija Furiyo, sidee bay u shaqaysaa? Hawsheedu maxaa ay tahay? Shaqo intee leg waddana ka haysaan? Maxaana ay qabataa? Amuurahaasi oo dhan ayaa daawadayaal waxay noqonayaan barnaamijkeena habeenkan caawa mid aan ugu talagalnay inaad ka dhex aragtaan, kadibna xagga dambe qaybtii aan ugu talagalnay waxa isdaafsiga in aqoonta Furiyo ay leedahay bal dadweynuhu inta ay ka beersan karayaan aan uga faa'iidayno sidii ay haweenka dalkuna ay u noqon lahaayeen mid lagu dayan karayo haddii la dhaafi karana in la isku dayo in la dhaafi karayo waayo dunida maanta aanu kulan lahay horumarka waxaa lagu gaadhay loolanka walaaltinimada ah. Haddaba barnaamijkeenan laba qaybood ayaa daawadayaal uga barateen, qaybtii hore oo ah qaybtii qormada amba maalinta aan la wadaagnay ee Khadiija Axmed Barkhalle oo ku magac dheer Khadiija Furiyo, xagga dambena waxaad arkaysaan qaybtii su-aalaha iyo wax isdaafsiga. Ugu horeyn intaan u gudagelin labada qaybood ee barnaamijkeenan howlkar maalintiisii ayaa waxaan u imanaynaa in aan halkan kusoo dhaweyno Khadiija Axmed Barkhalle oo ku magac dheer Furiyo oo aan ku leenahay kusoo dhawo barnaamijka howlkar maalintiisii. Waxaa aad aan kaaga mahadnaqaynaana sida wanaagsan ee aad inoo siisay waqtigaaga adigu oo maalin dhan shaqadaadii iyo gurigii inoo furay caawana door biday in aad nagala qayb qaadatid barnaamijkan oo aad noqotid martitararka barnaamijkan howlkar maalintiisii, weliba haweenaydii ugu horreysay ee qaybta ee dadka iskood u shaqaysta ee waxtarka leedka noqotid. Kusoo dhawo barnaamijka Khadiija. Hay waa mahadsantihiin intaad isoo marti qaateen. Waxa weeyaan horta hawle ma dhammaato, nin kastina waa intuu u ordo buu gaadhaa. Oo marka anu haddaan iska hadlo intaan u gudagin haddaba qaybahaasi dambe adigoo iga raaliya Khadiija Furiyo, waayo horta badweyne waxaan daawasiinaynaa maalintii aan kula wadaagnay siday noogu dhacday shaqadaadu inta ay ka koobnayd sidaad isugu soo ururisay u tooshay ee dhinac walba aad uga taagan tahay ayaan daawadayaashan la wadaagaynaa kadib baan haddaba shaqooyinkaasi aan u gudagalnaa. Haddaba daawadayaal, qaybtii waxaan joognaa ugu horreysay ee barnaamijkeena dadweynaha nagu soo xidhanaya ee barnaamijkeena howlkar maalintiisii hadda hor fadhiya TV-ga qaran ee Jabuuti wixii talo iyo tusaale ah waxay kasoo dhiiban karayaan ciwaanka rtd.dg sidoo kale barta aan ku leenahay Facebooka oo isagoo howlkar maalintiisiina daawadayaal waa udii furan yahay in aad tikir kasoo dhiibataan iyadoo barnaamijkeena qaybtan ugu horeysa ay tahay maalintii aan la wadaagnay Khadiija Axmed Barkhalle oo ku magac dheer Furiyo oo aan idigu talagalnay daawadayaal in aad la wadaagtaan iyada iyo sidoo kale annagaba siday u shaqayso Khadiija maxaa ay kaga duwan tahay haweenka kale ayaa daawadayaal ugu door aan door bidnay in halkan aan kusoo bandhigno. Khadiija, daawadayaal, la socod wanaagsan. Khadiija Axmed Barkhalle oo ku magac dheer Furiyo waa hooyo eebow ku manaystay 4 caruur ah. Waxa ay degan tahay xaafadda City Progreen ee degmada Bulcaws, waxaana ay tahay shaqsi furfuran oo aqoon dheer u leh isdhexgalka bulsho. Waana haweeney ku xidhan maanta heerka dalka inuu taagan yahay ee horumarineed, gaar ahaana kaalingelinta haweenka. Taasi ayaa waxa ay keentay in Furiyo ay ka mid noqoto haweenkii ugu horreeyay ee dalka ka qayb qaatay xagga shaqo abuurka iyo abuuritaanka mashaariicda loogu talagalay haweenka ka faa'iideysigiisa iyo sidoo kale shirkad abuurka. Maalintan aan la wadaagnay Khadiija Furiyo ayaa waxa ay ahayd maalin Khamiisa, waxaana ay noo soo bandhigtay hawsha maalintani u taalay. Waxaana iminka ahaan
aan soo gaadhnay xaafada Gaboodkaad kadib markii aan ka soo raacnay oo aan ugu horeen ugu tagnay guriga ay degan tahay. Imika ahaana waxaan ku sugannay xaafadaasi iyadoo halkani oo ka socda mashruuc ballaaran oo dhismaha guryaha xaafadaasi sii tega Gaboodkaad oo iyadoo gacanta ay ku hayso. Shaqadii horeysay ayaa soo gaadhay saaka, aqalkana insha Allah dhammaan doonaa ayoon halkaa ma saaka shaqadaydii ka bilaabay. Marka tuur baan sidaa samaynaya insha Allah kormeer. Subaxii horta inta shaqada la bilaabin aan bilaabayno horta shantiyaashan soo wala marnaa, shantiy kastaan eegnaa wixii ka dhiman waxa u baahan yihiin shaqadu halkay socoto. Waka halkaa baan ka bilaabayna. Waa la shubayaa marmarka hortii sabad baa la shubaa 15 saada oo marmarka lagu dhigo. Marka insha Allah marmarkii baan wadnaa. Waka khaldadii way qoyan tahay, waxay ku jiraan waqtigii qureeca 10 minit oo qureeca 15 minit. Waka maqsikan sidaas oo kale loo dhigayaa daafiga, kan waa la dhigay. Haddaba u dambaysaa ka hadda insha Allah dusha ayaan tagayna. Waxa aqalkan u xusaaday 8 bilood imika waa ka dhabaya qadis 3 nambar kaan dhigayna. Aqalkan ugu dheer baa 8 bilood ilaa 10 bilood qaata. Shantaygan u xusaaday sidaa neegu sheegay ba 8 bilood. Alxamdulillah imika waa dhammayskii wuxuu ku jiraa aqalku. Baafeegii baa la dhigayaa. Waxaa ka shaqayn jirtay ilaa iyo 10 qof. Laakiin maanta ahaan shaqadu way dhammaatay. Waa mar baafeegii waxa la dhigaya, daaqadihii, ibaabadii 20 qof baa joogta. Weli way shaqeeyaan shantayaal kalena insha Allah waan tagaynaa. Halkan waa Haramus, Haramus guri baan ka wadaa. Halkii aan ka nimnay Gabood Sangbeed, in Haramus waan ku socnaa insha Allah. Waxaan isagna shantay dhammaanaya ayaan tagaynaa haddu Allah idhaah. Kana wuu dhammaaday insha Allah. Isagana waxa u hadhay marmarkii intii quruxdii baa u hadhay ibaabadii, daaqadihii iyo decorationkii aqalka. Waxa kana dhammaad iyuu ku dhow yahay. Hadda beeroogan ku socnaa, waxaan in yar cabaar kafee baan cabin, waan baxayna haddana shaqada halkaama. Annagu shaqada iyadu mid dhammaata maahin. Ayaanba intii aan meeshaan ka gaadhnaan ayaan ka wixii noo hadhan haddu Alla idhaho dee subxan haddana bilowna insha Allah. Markaa saaka intii aan ka qaban karayno ayaan ka qabanayna haddu Alla idhaho. Imika ahaana Firiyo waxay soo gaadhay xarunta amba xafiiskeega gaarka ee shirkadda Water Samsung. Halkan ayaa waxa ay tahay goob loogu talagalay biyaha macaan in lagu iibiyo loona qado qaybta dukaamaysiga ee xagga biyaha. Haddaba waatan iyadoo nooga warramaysa sida ay shirkaddani u bilowday. Halkan aan iminka nimineen joogno waa Water Samsung. Water Samsung waa halkii aan shaqada ka bilownay muddo dheer. Alxamdulillah wallahi in badan waa soo shaqaynay. Waxa weeyaan waddankiina oo u baahnaa inay dadku biyo nadiif ay helaan oo biyo macaana, maadaama biyaheen oo milixdu ku badnayd, ayaan ka fikiray inaan dee aan u safeeyo dadka milixdii ka reebo, caafimaadkooga u dhanaysiiyo, wixii uu biyaha lahaa tayo aan u dhanaysiiyo. Sidii baan hawsha ku galay oon Water Samsung ku soo saaray. Alxamdulillah imaashkan waa iniga arkaya. Waxa weeyaan horta wax kastaba barako iska leeyahay. Waa meel barako leh, waa meel alxamdulillah. Wixii miskiina, wixii booliiska dariiqa inooga shaqeynaya, nabadeena ilaalinaya, faariga dhulkeena haraya, masaakiinta tamar lahaynay awoodi kareen, iyo ciyaalka iskoolka intaaba iska cabaan, inta calooshoodu qada caba baan ka nidhahnaa, masaakiintana caagad caagad dheeray sitaan iska dhaamsadaan nidhahnaa. Alxamdulillah de Ilaahay baa barakeeyo, barakad baa iska qabtaa. Shaqaale ilaa iyo way joogaan ilaa iyo 100 qof gaadhaya insha Allah. Iminka caagadaha markaa samaynana ilaa 400 ilaa 500 oo qof way gaadhi doonaan. Iyaguna aagadahoo dhowaan soo socda haduu Alla idhaaho.
xaruntan water zamzam sida ay noo sheegtay filiyo ayaa waxa ay tahay mid furan oo dadka hantidoodu ay hooseeyso ay ka cabaan biyaha sidoo kale ardayda wax barashada ku jirta ee dugsiga sare sidoo kale jaamacadda halkan xilliyada kuleylaha ay ka helaan biyaha taasna ay uga dhigtay bilaash oo ay tahay mid ay ugu dhawaaneyso eebaha awoodda leh waxana talaabadaasi ay noo sheegtay in halkan sidoo kale ay ka howlgalaan boqolaal dhalinyaro reer Jabuuti ah oo iyagu ka helay fursado shaqo intaas kadib iyadoo saacadu ay tahay 10:00 subaxnimo ayaa waxa fariye kormeer ay ugu dhaqaaqday shaqaalaha shirkadda Haboon oo iyadu ay madax ka tahay oo iyadu sidoo kale ka howlgalay xagga dhismaha iyo dayactirka leerka iyagu loogu talagalay inay qorxiyaan wadooyinka magaalada jamhuuriyadda Jabuuti waxana hawshaasi ay tahay mid ay ka heshay xukuumadda jamhuuriyadda Jabuuti oo iyadu qaybtani ay tahay mid ay u xil saaran tahay dayactirka tareegada ku shaqeeya kaawiga cadceeda ee iyagu iftiimiya qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda jamhuuriyadda Jabuuti waxaana halkaasi uga howlgala dhalinyaro reer Jabuuti ah oo ay ku takhasusay sameynta iyo sidoo kale dayactir u sameynta tareegadaasi leerka ah ee loogu talagalay inay ka shaqeeyaan kaawiga cadceeda korna ay u qaadaan bilicda iyo isku socodka baabuurta caasimadda jamhuuriyadda Jabuuti shirkadaydu Haboon waxay safaysaa 319 trig oo magaalada ku dhex yaalla qaybta balbalana shirkad kale ayaa safaysa marka alxamdulillah mar xoog bay inooga waa baktisnaayeen laakiin maanta alxamdulillah boqolkiiba way shidan yihiin boqol warbixintaasi kadib waxaan gaadhnay shaqaalaha shirkadda Haboon ee nadaafadda iyo sidoo kale dayactirka tareegada leerka dadweynaha tareegadani ayaa waxay yihiin kuwa u baahan dayactir joogto ah waxaana Khadiija Firiyo ay tahay haweeney u xil saaran oo idu shaqaalaysa dhalinyaradaasi reer Jabuuti ee ka howlgala dayactirka tareegadaasi baabuurta loogu talagalay wadooyinka iyo sidoo kale isku socodka dadweynaha intaasi kadib maalintani iyadoo saacaddu ay gaaray 10:00 duhurnimo oo 2 saac laga joogo xilligii aan bilownay barnaamijkeenan maalintan aan la wadaagno Khadiija Firiyo ayaa waxa ay u dhaqaaqday halkaas iyo kormeerka guryaha lagu magacaabo Saint Solojmo oo iyadoo qayb ka mid ah guryahaasi shirkadeedu ay dhistay kadib markii heshiis ay la gashay wasaaradda guriyeynta ee jamhuuriyadda Jabuuti waana tan Firiyo oo goobtii soo gaadhay aqaladii aan dhameynay feysa kaaran baa la yiraa abitaaga leh tebeda marka waan dhameynay waxa la siin doonaa insha Allah madaxweynayna furi doono waxa la siin doonaa dadka reer Jabuuti mishaarkoodu yar yahay iyo siyaasadda madaxweynuhu ay ku gargaarisaa insha Allah anu waxaan dhisay insha Allah bandarada taa iyo taa saddexda bandaradooda guryahani ayaa waxa ay yihiin kuwa qayb ka ah mashaariicda guryo ee siyaasadda xukuumadda jamhuuriyadda Jabuuti waxaana filaya ay tahay haweenkii ugu horreeyay ee ku tallaabsaday inay sameeyaan shirkado ka qayb gala dhismayaasha waaxda guryeynta jamhuuriyadda Jabuuti iyadoo la kaashanaya wasaaradda guryeynta ee dalka u qaabilsan xoojinta manhajka guryeynta ee xukuumaddu ay leedahay guryahan ayaa waxa ay yihiin kuwa loogu talagalay dadka ay hayntoodu hooseeso iyadoo siyaasadaasina ay tahay mid uu jeexay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele intaasi kadib iyadoo aan gaarnay 12:00 duhurnimo guud ahaan Firiyo ayaa waxay noo soo bandhigtay howlaha kala duwan ee waqtigan ee gacanta ay ku hayso iyadoo ka mid ah haweenka ugu firfircoon ee dalka ee ka qayb galay waaxdaasi guriyeynta waxaana galin ka dambe sidoo kale noo sii socon howlaha kala duwan ee maalintan aan la wadaagayno Firiyo taasoo iyadu waa qof howlkar ah oo maalintan Khamiistana inoo soo bandhigtay in aan la wadaagno manolol maalmeedkeega sida ay u shaqaysato waana haweeneydii ugu horreysay ee iyadu ka howlgasha qaybtan guriyeynta ee inoo suuragelisay in aan la wadaagto maalinteena intaasi kadib iyadoo qormadu ay noo sii socotay ayaa waxaan soo gaarnay galay dambe iyadoo saacaddu hadda ay tahay 4:00 galabnimo oo aan waqti kooban kala maqnayn ayaa waxaan inoo bilaabatay galin ka dambe iyo hawsha u qorshaysan Firiyo oo ah in shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala shirkadda ay madaxa ka tahay ay siisay yoomkii maalintani ay ku shaqeeyeen iyo maalmihii aanu soo dhaafnay taas ayaa waxay noo sheegtay Firiyo in 3 maalmo ugu dambeeyaba maalin ay bixisay yoomka shaqaalaha gaar ahaana kuwa ka howlgala qaybta guriyeynta imika ahaan waxaan ku suganahay goobta 2aad ee biyaha macaan ee water zamzam oo sidoo kale halkan ay madax ka tahay Firiyo kana howlgalaan shaqaale fara badan oo iyagu hoos yimaada shirkadani water zamzam oo iyagu ku xidhan nidaamka dawliga ee shirkad abuurka waa 4:00 galabnimo waxaan bilaabaynaa shaqadii galabta halkaan ka bilaabaynaa 4:00
taaban ku wadaynaa shaqadii maashan ay joogleena waa meesha biyaha labaad Zamzambe intaas kadib edo galay dambe aan usko ku suganahay ayaa waxa fariye u dhaqaaqday shantiiga ugu horeeya ee isagu dhismihiisu hadda uu socdo ee ku yeela xaafadaasi gabadhaas oo ay dhisayso shirkada ay madaxa ka tahay ee haboon lagu magacaabo waana tan edo galay kee dambe iyoomka shaqaalaheega fariye oo ay u qaybinayso si gaar ah taasoo iyadu si gaar ah u bixisay lacagta aynu u marin cid kale waxaana ay sheegtay inay tixi gelinayso xeerarka shaqo iyo dhowrista xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha reer muruqmaalka ah ee u shaqeynaya kana hawlgala waaxda guriyeynta ee ay ku jirto waxaana ay sheegtay in cid walba oo muwaadin oo reer Jabuuti ah oo isagu shaqeeyay maalintani inuu xaq u leeyahay in yoomkiisa ay xilliga shaqadaasi ay dhamaato ay u gudbiso waana tan iyadoo shaqaalahaasi u bilowday in mid walba yoomkiisa gacanta ay kaga rido imika waxaan bilaabayaa yoomkoogiibaan siinayaa waxaan siiyaa 3 cisho ama 7 labaashan siiyaa inta dhismaha marka insha Allah imika waxaan siin doonaa yoomkii khamiista maanta khamiista waxa soo shaqeeyeen waa 3, 4, 5 marka jimcaha way nastaan haddana sabti axad iyo isniin baan siiyaa intaasi kadib firiyo waxa ay u dhaqaaqday ceelasha biyaha laga soo saara gaar ahaan biyaha water zamzam oo iyagu waa kuwa la nadiifiyey lana dayactiray lana hubiyey xaalkooda waana tan waxa ay ku sugan tahay goobtani gaar ahaan sidii shaqaalaha halkan uga hawlgalaya maalintan oo khamiisa iyagana ay ugu doonsiin lahayd shaqaalahan yoomkoogii ay lahaayeen cid loogu dhiibay maayal shaqaalahan lacagtooda waxana ay ka wada helayaan gacanta firiyo oo iyadu waa qofka ay u shaqeeyeen ee mulkiilaha Water Zamzam taas ayaa waxay ka jawaabaysaa daryeelka xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha sida ay noo sheegtay halkan ee joogna waa Bikadus oo meesha ceelka biyaha wakayoon koobi waan siinay imkan hooyana in insha Allah saacaduna waa 5:45 ila 6 shaqaynayna insha Allah 5:00 laakiin shaqada kale ila 10 maanima shaqayna wakaalka biyaha halka insha Allah biroogu noqon doona wakaalka biyaha laga soo saaray waa tan barkadii kuwan haamihii halka gruubkan dhignaa insha Allah wakaal saacadu waa 6:00 hadda waan hooyanaynaa waxaan tagaynaa biiroogay ofiskaygii baan ku hooyanaynaa insha Allah Bikadus intaabay nagaga dhig joogta maalintan aan la wadaagnay Qadiijo Axmed Barxalle oo ahayd maalin aad u wanaagsan ayaa waxaan ka biirsanay in maanta haweenka reer Jabuuti ay kaalin wanaagsan ka qayb qaadan karaan horumarka qaybta warshadaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti taasi ayaa waxa ay dhalisay in sanadkan madaxweynaha jamhuuriyaddu uu sii kordhiyo hawlkarnimada haweenka isagoo 525 ka dhigay haweenku inay ka dhex muuqdaan maamulka dowladda iyo go'aanada siyaasadda xukuumadda jamhuuriyadda Jabuuti qormadani intaan ku jirnay ayaa waxa aan ku soo gabagabeynay guriga ee degantahay Furiyo halkaas oo iyadu si gaar ah ay uga warantay maalintan aan la wadaagnay una mahadcelisay madaxweynaha jamhuuriyadda hawlkarnimadiisa gaar ahaanna xagga shaqo abuurka iyo sidoo kale xoojinta maamulka dowladda iyo hor socodka jamhuuriyadda Jabuuti waxaa la socotay daawadayaal Khadiija Axmed Priyo oo kamid ah haweenka ku dhex jira waaxda warshadeynta iyo sidoo kale ee xagga shaqo abuurka iyo ka qaybgalka hor socodka mashaariicda ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo ayadu ah haweenka gaar ahaan kuwa iskood ee u shaqeystay entrepreneuriga loo yaqaano ee afka qalaad haddaba daawadayaal maalintaas ayaa waxay ahayd maalin aad u muhiim ah oo aan la wadaagnay Khadiija Axmed oo aan uga mahadnaqayna sida wanaagsan ee ay noo soo dhaweysay iyo shaqadeeda sida ay u qabsatay maalintaasi annaguna aan u diyaarinay
saaray barnaamijkaasi sidii dadweynaha aan ugu soo bandhig lahayn howlkarnimada khadiija axmed oo ku magac dheer ee freem. Haddaba khadiija waxay fadhidaa agteeda, waxaana diyaar u tahay dadweynaha inay usoo bandhigto sida siyaabaha kala duwan ee u shaqeyso, wixii talo iyo tusaale iyo fikirna ay la wadaagto shacbiga jamhuuriyadda jabuuti, gaar ahaana xagga haweenka. Khadiija axmed barkhalle freem, mar kale waxaan ku leeyahay kusoo dhawo barnaamijka howlkarmaarintiisii, mar kale waxaan kaaga mahadnaqaynaa sidaad halkan aad u doorbiday inaad ka qayb gashid barnaamijka oo dadweynaha wixii talo iyo tusaale iyo fikir aad u haysid aada la wadaagtid. Ugu horeyn, haddaba qaybtii dambe ee barnaamijkeen aanu imanayna, su-aal waxay tahay khadiija, jaranjarooyin intee le-eg ayaad maanta usoo martay in shaqooyinkaasi kala duwan, haddii ay noqoto shirkadda haboon, haddii ay noqoto biyaha, halkaas maanta aad taagan tihiin, imise ayay kaa qaadatay waqti, jaranjaro intee le-eg noqdo fuushay? wallaahi alxamdulillah, horta waan soo maray waqti dheer oo waxaan kasoo bilaabay Mareykan, waxaan imiday waddankeena. Madaxweynuhu booq noo jeediyo, yidhi waddankiina kaalaya wax ka qabsada, waqtigii u fiicnaana waan kusoo dhacay, waan imiday waqtigu madaxweyneheenu Ismaaciil Cumar Geelle uu haweenku wax kasta u baahdaanba uu la garab joogo, isaga iyo marwadiisaba Khadra Maxamed Xayid. Marka rusadaha baan aan xoog uga faa'iidaystay, ay wax kastana ay igu fududaadeen. Wallaahi tusaaladu waxa weeyaan, horta wax kastiba wuxuu Ilaahay qoran baa dhaca, bini aadamkuna dee horta waa inuu isagu dadaalkii la yimaado. Waxa weeyaan haddaad ku fikirtid inaad wax samaysid, siib haween haddaan nahay oon ku fikirno ilaa aan dhammayno kama hadhno waxaan samaynayno. Marka waa avantaashi uu Ilaahay na siiyey, wiya gaara uu Ilaahay annaga na siiyey haween ahaan. waxa weeyaan ninku wuu moraal jabaayo dib buu noqdaa, laakiin annagu ma moraal jabno ilaa aan halkan doonayna aan gaadhno. Marka waxaad leedahay higsigii aan doonayay maanta inaan gaaraan qabaa. Haa, alxamdulillah. Haddaba su-aal waxay tahay Khadiija Firiyo ama Khadiija Axmed, maanta waxaad tahay haweeney shaqooyin fara badan gacanta ku haysa, hadday noqoto shirkadii biyaha ee Water Zamzam oo hadda laba qaybood u kala baxday, shirkadii haboon ee dhismayaasha, shirkadahaasi aad gacanta ku haysid iyo qaybtii tareegada sida looga shaqeynayay, shaqooyinkaasi kala duwan ee kala nuuca, sideebaad adigu u maareysaa oo iskugu xidhaa adigoo haweene weliba? Wallaahi horta wax kastiba waxa weeyaan anagu imika haddaan anu tusaale ahaan iska hadloon isa sheego, wax kastiba Ilaahay baa ii fududeeyey, way fudud yihiin dadkuse. Waxaan moodnaa inuu qofku isagu wax kasti qabanayo, anu wax kasti ma qabanayo, dadkaygii yaa ii qabanaya, fikraddiin baan aanu leehay maskaxdii. Marka dadkaygii haddaad heshid wax kasta way fududdaho, waad qabsan karaysaa. Marka waa Ilaahay dadkaygii buu siiyey. Dadka Ilaahay iga shaqeynaya ee ka faa'iidaysanaya shaqooyinkaasi kala duwan xagga shirkadaha ka faa'iidaysanaya, ayagu ahmiyad gaar ah ku fadhiya oo arrimaha fulinaya anu maskaxdii baan hayaa, laakiin dadkii shaqeynayay shaqadii qabanaya adiguna waa taladii iyo tusaalihii iyo sidii loo shaqeynaya iyo cilmigii iyo aqoontii dibadeed aad kaga timid xagga dalkaasi Mareykanka. Haddaba Firiyo, waxaa tahay haweeney, maxaa kugu dhaliyay inaad ka shaqeysid shaqooyin maanta inta u badan ee rag ay ka shaqeeyaan, oo la odhan karayo xagga dhismaha oo kale rag ayuu xidhan yihiin, xagga suuqa tareegada sida looga shaqeeyo kale rag fara badan oo shirkadaha ka shaqeeyo ama dadka iskugu shaqeystay oo entrepreneur-yaga, adigoo haweena in shaqooyinkii raggu ay lahaayeen maanta aad ku dhex jirtid oo aad ka mid tahay weliba xidigaha ugu fiican, arrintaas maxaa kugu dhaliyay? Arrinta waxay igu dhaliyay madaxweynaheena oo haweenka na gaadhsiiyey halkii adduunyada kale ay joogeen, markuu isagii tallaabadii inuu noo qaaduu na tusay, annaguna anna maanta aan gartay inuu wax kastuu nin qaban karaya inaan qabsan karayo. Oon maanta dhismuhu waa wax yar maahayn, wax weyn maahayn, waayo injineerka haddaad injineer fiican aad heshid isagaa wixii samaynaya, adu maskaxdii baad leedahay. Marka maanta waxaan isubsannay, awel waxaan ahaa inaan dhergi karino, dharmayno, aqal ka shaqayno, laakiin maanta waxaan garannay inuu wuxuu nin qabanaya wax ka weyn aan qaban karayno, lasoo kordhin karayo. Marka aad waxaad ka dhawaasay haweenka guryaha ayaa lagu ogaa, haddaba maanta haweenkii waxaa arkaysaa inay shaqeynayaan shaqooyinkii hay-adihii dowladda iyo xafiisyadii dowladda intaba ay ku jiraan, haweenka iyo shirkadaha inooga waran?
هوانك يا شركته هو سيمبل كويش وهو سؤال يرى خفيفة هي. وحويان هوانك يا شركته وماله هوان هاي الصعي هوان مضحوطها هي هي مالك الله يسكمد معه هوانك وحويان وحان أنا قو كفكرنا مركزتي محان سيكر لنا محان سيبيرنا ما تهلكن بعد يوك تايبري هالكيد قاريسة مركا هوانكو شركتها هيا والشركة ده هو ميمسل. هذا كفرية حان. ما هو قرش عشان شيء هذا حدود لهاي شقوقين كاسك للدوان يبقى عنك كويس. شقوقين كي جاك للدوان وحان أنا كسي صعد كسي وحكلو كسي وين أصيق أبطو. هاي. يان دوانا يا. هاي. خدان دك يجي هلو. ولي بحق شق أبورك هنا كلام بيكون جرت. والله ما أنت إله بنوف ديدي ما تبقول كي بشني يلا بعتن. barnaamaga noo waneega ku jirno ilaahay nasii haweenki marka wax leedahay haweenki maanta way ku dhaxday haweenki maanta waaba u gudbi xagga siyaasadda haweenka hore u maana ay waaba noobri xagga siyaasadda haweenka hore u maana way waxa tahay qof aad aqoonyahan oo muddo dheerna qurbo joog ahaay dalka mareek waqti ku soo qaatay hadaba khadiija maanta dalkeenu waxa ku jira dariiq wanaagsan oo madaxweynuhu joojay oo ku aadan horumar dhaqaale in la gaaro oo la kasbo sa sheegtay murugo kuban waxay tahay qofka aadka ugu dhondo xagga hadaba maanta hadii musoo noqono noodiida hadaba haweenku maanta door intee leeg bikuulay yihiin horumarka dalkeenu u marayo maanta horumarka hadaan soo qaado 1.25 baa leeyde anuu maanta horumarkii gaadsan yihiin 100% baan iyaan leh xagga ganacsiga waliba haweenku waayo asaaskii bilowgii wuxuu ka soo bilaabmay maanta haween bay ahayd hadii maanta lama tirin karay waxa haween waxa suuqa fadhiyo dhan waa haween waa baayac mishta waxa shirkadaha dhan maamulayo dhan waa haween dukaanada la soo raac nacal ku yeesh waa haween ha waa tusaale boqol haween oo mata suuqa ku jira oo qarsoon ba jiro kartay iyo wax kasta ba leh mata haweenku halkan dooneynay madaxweynaha ayagu na gaarsiyay ilaahay ha ka jisaaysiyo isaga iyo marwadiisaba amrigiisana ilaahay hordhaajiyo hadoo ay haween fara badan ayaan qaba hadda ay teleg wax fadhiyaan oo free in fara badan way ku maqasho waayo qof ganacsada isku shaqeysanayo oo dalkeeda ku soo kordhinayo shaqaala fara badan isagu fikirkiisa iyo murugiisa ku shaqaalaysinay xaggi maalgashi ay ka soo qayb galay haday ka reer Djibouti haday noqoto gabar ardayda ku daawanaysa haday noqoto hooyo maxaa talo iyo tusaale soo jeedin lahayd tala iyo tusaale waxaan u soo jeedin lahaa maanta iyagoo ruqsadayda inay ka faa'iideystaan aan jecelahay waxaan maanta qaban kareyn ma jiro waxaan leeyahay ka faa'iideysta siyaasadda madaxweynaheenu maanta uu nagu dhaliyay inaan faa'iideysano haweenku uu helo xaqoogii kaalay ka faa'iideysta baan leeyahay waxay doonay hata kaalay shaqaystaan leh oo soo kaca oo soo kaca hadda maalin soo oran kara waa laga yimiday waqtiga ka dhawaadsa ee guriyaha la fadhiyay haweenka guriyaha lagu ogaaday waa laga yimiday laakiin in baa ku hadhay intii ku hadhayna waxaan leeyahay soo dareera kaalay shaqaysta maanta ilaahay in dadkii hore aqoon ma lahayn laakiin dadka maanta ablaha yara maanta waa wala jaamiciin master degree iyo waxay haystaan iyo doctorate iyo ay haystaan marka halkaan anagu taaganay meel ka sii dheer iyay gaarayaan haday aqalada ka soo baxaan ay shaqaystaan teedeeda labaad waxaan u sheegayaa shaqada waa inay abuurtaan in contract baa sugiyo dawladda ay siin maahin shaqadu isagu qofkan abuuranayo hindisayo iyaa ka faa'iido badan haddaan maanta nidaano weelka biyaha tan wax ka eegayna ma dhacayso laakiin haddaan maanta kala weecano ninka sida uu fikraddu hayo isagu bis waayo maanta maalkiina waa la siinayaa waa la amaahinayaa shirkada abuurkeedu way fududahay waxa laga rabaa aqligii qofka waxbuu bartay maanta maalintii jaahilka lama joogo sharshaarigii sarifkii adduunyadii wixii waa laga tegay maanta dhalinta maanta chance-kay haystaan anagu ma haysan maanta iyagu meel kastay gaari karayaan wax kastay ka madhadhalinayaan waxaan leeyahay kaalaya waxaan adduunyada ka keenayno aan kaba maaranno boqolkiiba boqol waddankeena gudaha aan ku samayno smart baa u yaro warshad samaysa keena fikradu way badan yihiin qofku wuxuu hayaa eegin boqol wax oo bannaan waddankeena maanta uu bisil yahay dunida oo dhan isha faasa mudhaha haddaan maanta cuni weyno dee waa la imano waa la cuni dadka waxaan ka leeyahay dhalinta maanta iniga waddankiina wax u soo bartee kaalay ka teedeeda labaad ilaahay wuxuu na siiyey madaxweynuhu noo halgamaya oo dhalinta jecel oo kaalay oo wax kastuu qabanaya oo waxay doonaanba uga jawaabaya iyo marwadiisi oo halkan garab u dhaxaad ka ahaa socodka ha anaga maanta aniga kartida iyo dadaalka waa dhiirigelisteeda halkaa waxaan ku gaadhayna waa dhiirigelisteeda
waxay leedahay waa qof lagu dayan karo oo la higsan karay marka anagu iyadaan dariiqay noo jeexdaan yaacayna haweenka dalkan waxa loo baahan yahay dariiqaas ay wada qaataan ay wada qaataan waliba jaas bay iyagu haystaan iyagu waa dad wax bartay maanta adduunyada meeshay doonaan hadday tagaan waa iyaga waxoogii soo qaadan karaya marka waxaan leeyahay kaalay wax qabsada waddankiina ka shaqaysta waxaan diibadaha ka soo iibsanayno dhan inaga joojiyo waddankiina ka muro dhaliyaha kale geesinimada haweenka Jabuuti mid aad ahaan taabto waxa jirta haweenka Jabuuti walaalka sayadoo aqoon aad u dheer lahayn walaalka haweenka Jabuuti oo tagaya Hong Kong iyo China ay wadana fara badan tagayo sidii bayaan mustaqbal ay u shaqaysan lahaayeen kuwaas maxaad ku warlayn kuwa ilaahay qalbi buusiyo waan u duceeyaa waan u duceeyaa waana wala kulanaa waan is aragnaa marka ilaahay karti buusiyay maskax buusiyay wax kastuu siiyay teedeeda labaad maanta haweenkeena Soomaali ee reer Jabuuti wax ka dadaal badan oo ka karti badan oo ka farfurcun oo ka qalbi adag adduunyada shiin ay garanayn iyo keligeed waxay dhaqaaqdo kiliyad ka dhaadhacaysay waxay doonaysa ka soo yimsanaysay ka soo noqon mana af garanaysa dadkaas mana af garanaysa taqaano mana af garanaysa halkaas waxa la yahay mana af garanaysa shiin ka dhanba cid ku af garanaysa ma jirto af iyo af aad ugu la hagaagaysid shiin ma jirto mashiinka xisaabta la walaaystaa dag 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 salaysu marka waxaan leeyahay ilaahay aqal uu siiyay dumarka reer Jabuuti haddaan dee aqalada ka wala baxno ragow waa nii cabsoonaya ma soo noqonayno waa kaftan ahaantaas ha waa kaftan ahaa ma soo noqonayno waa walayaacayna waxaan leeyahay kaalaya faa'iidaysta siyaasadda madaxweyneheenana kaalaya dariiqu nii jeexay mara oo kaalay ka faa'iidaysta baan leeyahay waayo haweenku waxay noqonayaan haddii maanta tallaabadaas aad ka dhawaasay haddii la gaaro in dalkeennuba uu noqdo mid horumar ku horseeda gaar ahaanna in haweenkuba ay mooteer u noqdaan waxaan rabaa in adduunyada laga maarmo oo wax kasti ha wax kasti oo jira maanta waddankeennu waa ka East Africa wuxuu noqon doonaa waa sida lagu talagalay Singapore waddanka ugu horeeya maantana wuu taagan yahay halkeegii annaguna waa inaan waa tree socda waa inaan tree ka wala korno ya waa tree kaas dil wada kor waxa suuragal noqonaysa inaan la wada qaado oo hor la wada dhaqaaqo dumarowna waxaan ilaahay ilaahay ha qalbi buu nisiyay aqli buu nisiyay karti buu nisiyay kaalay faa'iideysta waa kaalay faa'iideysta waa wadalka ay kugu dambeeyaan hadalkaygii ugu dambeeyay hadaba ya ka salaamay barnaamijka intana ka bixin waxaan horta ka salaamayaa madaxweynaha iyo marwadiisa iyo iyalkaygii oo maanta ila jooga oo Mareykan iga yimiday yaani yaan halkaa ka salaam walaalahay oo dhan dhamaan walaalahayga reer Jabuuti walaalahay waxay hooyaday aabahay dhaleen uun maahay Jabuuti oo dhan waa walaalahay halkaa baan ka soo salaamayaa waka anaguna waxa ku leenahay aad iyo aad baan kaaga mahadnaqay siiba adaacadda ma iloobayo mahadsanid boqolkiiba boqoladaba ee Khadiija Axmed Barxalle oo ku magac dheer fariyo mar kale waxaan ku leenahay aad baan kaaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aad inoogu soo bandhigtay isaga u shaqaysatid halkana dadweynaha reer Jabuuti aad la wadaagtay fikirka aad qabtid oo ah in shaqada la xoojiyo lagu raaxinaado ee dariiqa wanaagsan ee madaxweynaha jamhuuriyadda Marwada Koowaad dalka ay u jeexeen ee lagu talagalay in horumar dalkeenu uu noqdo dalka ugu horeeya ee xundhurka noqda dalalka degmada ee Geeska Afrika haddaba Khadiija waxaan ku leenahay maatirid daawadayaal waxa ahayd Khadiija Axmed oo ku magac dheer fariyo oo ila si aad looga yaqaano ee jamhuuriyadda Jabuuti taas oo maalin wanaagsan aan la wadaagnay idoo barnaamijkeena caawa ay noo ahayd ee marti sharaf haddaba barnaamijka cidda ugu dhaafa daawadayaal waxay ka heli kartaan YouTube-ka gaar ahaan page-ka irteeday 1DG oo YouTube-ka si toos ah iyo sidoo kale wax alle iyo wixii barnaamijyada ka baxay TV-ga qaran Jabuuti halkaas baad ka heli kartaan sidoo kale ku celiska barnaamijkan daawadayaal waa la socon doontaan iyadoo barnaamijkan uu yahay barnaamij aan ugu talagalay in dadweynaha reer Jabuuti ay iska dhexarkaan oo noqdo barnaamij cid walba oo shaqeysa oo hawlkar oo jamhuuriyadda Jabuuti oo dalka iyo dadka waxtar u leh in halkan aan ku soo bandhigno shaqada uu qabto taas oo noqonaysa dhiirigelin TV-ga qaran jamhuuriyadda Jabuuti ugu talagalay dadka hawlkarka ah ee shaqo wanaaga looga bartay haddaba daawadayaal waxaan u mahadnaqay guud ahaan barnaamijka dadka si toos ah iyo si dadbanba uga qayb qaatay hirgelinta barnaamijkan qowlkar maalintiisii oo ay ugu horeeyaan farsamaya qaaninta tabinta tooska hadda u xilsaaran ee barnaamijkeenan howlkar maalintiisii waan ku leeyahay hambalyo sidoo kale Khadiija Firiyo oo maanta habeenkani caawa inala fadhiday waqtina inaan seysan ayaa mar kale ku leeyahay hambalyo intaan haddaba daawadayaal barnaamijkan barnaamij labada aan ku kulmi doono habeenkan oo kale oo jimca soo galayo waxaan leenahay nabadgelyo iyo jimca wanaagsan in laga faa'iideysto jimcaha oo waa jimca walciidna aad ayuu u habboon tahay saas iyo nabadgelyo.
Thank you.